halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro 12ka abriil xogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha saraakiil xigeenada iyo dableyda waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo marka kalena waa idin ducaynayaa ilaahay garabkiin ha galo caqabad idinma joojiso shahiidkayaga ilaahay ha u naxariisto agoontayada ilaahay karaba siiyo guriyo waxaan kula dardaarmayaa inaad dul qaadataan dadaashaan hadafka aan leenahay si aan u gaarno waxaan rabaa maanta inaan munaasabadeeda uga faa'iidaysto 12ka abriil oo beri ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya yeelatay ciidan difaac yeelatay inaan ugu hambaryeeyo waxaan rabaa meeshaan inaan ka soo jeediyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil saraakiil xigeen aliflay dabley xasaskooda waxaan leeyahay hambalyo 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 waa maalin aad taariikh u ah waa maalin aad u weyn waa maalin dalka Soomaaliyeed u leh mudnaan iyo muhiimad gaar ah maanta halkan waxaan u fadhiyaa inaan u hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan meel bay joogaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo iyadoo ah maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay oo cudid ay yeelatay Soomaaliya iyo bisha oo ah 12ka abriil waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed furin magaalo meel ka soo joogaan hambalyo xaasaskooda iyo caruurtoodana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo kuwa ay ka maqan yihiin oo maanta duurka ay ka jiraan oo aabayaashoo duurka ay jiraan oo la jihaadayaan qawaarijta waxaan leeyahay samir iyo dulqaadayaasha dalka horumar uu gaarayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ku jira furmaha dagaalka waxay ku soo aaday maalin baalka u jiray ii sheeg ay ku jiraan howlgallo culus ay ku soo jireen sanado laakiin ay sanadkan ay tahay labadii sano la soo dhaafay ay ku jireen howlgallo culus waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo ayaga iyo xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markasi ay joogaan furimaha ayaa maantay ugu hambalyeynayaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ii tahay farxad aniga oo ah kula ciidahaya furimaha hore ee dagaalka munaasabadda kula qaybsanahaya waxaan leeyahay deegaamo kasta la joogo waa maalintii aasaaska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon